kal fadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga carabta iyo wadamada bartamaha aasiya iyo jamhuuriyadda aserbaijan ayaa lagu cadeeyay taageerada amniga xasiloonida midnimada madaxbannaanida iyo wadajirka dhulkooda iyagoo ay soomaaliya ku taageertay dadaalada ay ku doonaysay inay ku ilaaliso madaxbannaanida soomaaliya ee dhulka badda iyo hawada sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkan oo ka dhacay magaalada dooxa waxay cadeeyeen in soomaaliya ay xaq u leedahay inay si sharci ah u difaacdo dhulkeeda sida ku cad qodobka 12-aad ee axdiga qaramada midoobay iyo qodobada khuseeya axdiga jaamacadda carabta lana taageeray madashan waxaa soomaaliya uga qayb galay wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqi bayaankan oo ka koobnaa 16 bog ayaa lagu yidhi wasiiradu waxay muujiyeen diinmadooda qoraalkan iyo wixii sharci siyaasad ganacsi iyo ciidan ah oo ka soo baxa waxayna ku booriyeen dhammaan wadamada inay cambaarayaan oo ay diidaan qoraalkan waxay sidoo kale diideen isku dayo ay doonayeen inay uga faa'iidaystaan heshiiska iskafgaradka ee aan soo sheegnay oo ahaa in xaqiiqo cusub oo juqraafiyadeed laga abuuro gacanka caalmeed xeebaha soomaaliya iyo badda cas waxayna u arkeen tallaabo khatar ku ah amniga carabta marinka badda cas iyo gacanka caalmeed itoobiya iyo somalilan ayaa labaduba difaacay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan is-afgaradka ay la gashay itoobiya ayay somalilan ku sheegtay inay marin badeed 20 kilomitir ah kaga karaynayso itoobiya muddo 50 sano ah halka itoobiya ay somalilan u fidinayso aqoonsi isxaaq cabdilaahi cba tv la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121